داود القيب تنو قيب صدحات ورك وعلى دين عدنا سيد عالم كورن وصدح له تكي ديسمبر لباتن لباتن داود ايش نقيمه بدنا كوب لعبه سوبر كارو رئيسيه مدحينها ترك ورهاش يا فلاده من بوتين ايا قلن كدوغ الشرعي او غارنتي غرينا يا اما او ضمانات قاديا قف كاستا او مدحتنمده دلكاس روشكا قبصدي وطبعا اسوي شنو جيده سي لو مالينايو ان ان لا محكمه كارين مركو خيلكا كدغو ان ان لا وعي كارين او بوليس وعي كارين ان ان سؤال لو ودي كارين ان ان اسغا يقويس كستون لو حد غد بكارين اما خبا يراته وحرقيو شيكدا لا خيره يا بارتانو ان لو لا كيي كارينين تاسو كدغن ايا ليري ميد او كو هبيريا بيد قبك قويسكيس يا اسغا لبديس كبرود يا ددك كلي كي اغدو يا اسغا لفتيس ايا لو شيك ارينتن وحي ايمانتا ايدو دوان لا شيغي ان حنونكا دينا la leemada iyo sidoo kale ilowshiyaha oo ku dhacay ayaa leeyahay Mr. Putin oo doonaya inuu jagada si haysto ila sanadka 2036 taasoo dhawaan u ogolaaday dastuur kale oo meel marsaday balse arintan waxaa kale loo maleeynaa in dhaqaalaha xoogin ee ka urursaday dalkaasi inkastoo dalkaasi horumar badan uu gaarsiiyay sida ay qabaan taageerayaashiisa hadana waxa la sheegayaa tan inay tahay tii ugu yaab badneyd madaxweyne sidaasi sameeyay ilaahad rasaastii ugu horeysana waxay ka dhacday xuduudda Kashmir ee u dhaxaysa dalalka Hindiya iyo Pakistan labada dal ee hubka nuclearka ku hubaysan ayaa la sheegay in rasaas ay soo rideen ciidanka dalka Hindiya ay dileen 3 qof oo ku jiro ay ku jirta haweenay kontajire iyo gabadh yar oo afar jir ah militaryga dalka Hindiya ayaa waxaa lagu eedeeyay inay weerarkaasi ay la beegsadeen goobo ay shacabku ku badan yihiin taasoo hub culays ay ka soo rideen afayeen oo hadlay ciidanka militaryga dalka Hindiya oo ka hadl ayaa oo la yiraahdo LT Colonel Defender Anand ayaa waxa uu sheegay in rasaas laga huwiyay dhankooda ama laga soo gamay dhanka Pakistan ay ka jawaab celinayeen isla markaana wuxuu sheegay in inay codayso waxba ka dhiman ciidanka dalka Pakistan ayaa ku hanjabay inay ka jawaabayaan weerar kasta oo imaan kara Siraan Nagar magaalada ugu weyn ee dhinaca Hindiya maamusho ayaa la sheegay xaaladeedu ay kacsaneyd maalmihii ugu dambeeyay maalintii salaasada haydna waxaa gudaha u galay safka hore ee ciidanka ay ku jiraan oo ah dhul uu buuxdhaafiyay xilligan diracda ah barafku chaanka awada badan ee dalkaasi Pakistan Jarnal Qamar Javed Bajwa kaasoo ciidanka ku gubaabiyay inay naftooda u huraan dalka ayadoo qabow aad u danan haysto asoo ku jooxan dharka dhinaca difaaca barafka ayuu kula kulmay saraakiil u darban ayaa leeyay in dalka daafacaan iyo ciidanka naftooda horayaasha ee dalka wuxuuna u sheegay in ay dalka u diyaar garoobeen difaaciisa kadib markii ay Pakistan ogaatay xog dheeraad oo ku saabsan weerar qaban qaaminaya ayaa lagu warkay qoraalka Mareykanku waxa uu haatan u diirada saaray maalmihii ugu dambeeyay gar ahaan kooxda dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha la ordaysa ee diblomaasiyadda ta ka shaqeynaysa lagu bambaaninayo Israa'il in ay haatan doontoonayaan ama dalalka liiska ugu jira in Israa'il loo soo gacan galiyo ka mid ah dalka muslimiinta dunida ku dhaqan ee ugu badan ee joogan waaxda dhinaca Mareykanka uu qaabilsan maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo wada shaqeynta caalamka ee US International Development Finance Corporation madaxweynaha guud ayaa waxa uu shir jiray oo ku qabtay hotel ku yaal magaalada Tel Aviv ninkan oo leeyahay Adam Pohir Poli ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay soo kaalay hotelka ku yaala magaalada Jerusalem ama Quds tabarakaysan ee King David leeyahay oo loo jeedo Nabi Daud loogu magacdaray ayuu wuxuu yiri waxaan hadirta doonayna ayuu yiri inaan Indonesia ay dirada noo saarnaato oo dalalka aanu gacan haadeenno Israa'il la ku soo dhaweynay kamid tahay hadii ay diyaar yihiin wax ama ay diyaar noqdaan waxaan anaguna waxaanahay kuwa ka faraxsan inay si walba u taageeraan hal bilyan oo lacag ah oo dhinaca dhaqaalaha ayaan ku taageernaa ayuu hadeerta laakiin waxaan ka dhigi karnaa laba saddex ama ka badan ayuu sheegay wuxuuna yiri taasi waa qoondada loo sameeyay warbaahinta dalka Mareykanka ayaa sheegaysa in kooxo wada shaqeysanaya ay lacag badan doonayaan inay ka sameeyaan arintaas tan waxay ku sabiqmaysaa iyadoo la leeyahay markii afraad ayaa laga yaabaa in doorasho afraad la qabto muddo sanad gudahiis ama wax ka yar balse laba sano gudahood Israa'il kadib markii xalay la isku mari waayay ansixinta miisaaniyadda oo labada xisbi ee xisbiga Blue and White iyo xisbiga Likud ee ra'iisul wasaaraha Yehuda iyo waliba wasiirka Kashandiga isku mari diiday labada hoggaamiye dalka Israa'il ee isku xiga ee wad qaybsiga sameeyay ayaa kala bootan maalmihii ugu dambeeyay sidoo kalena intaynaan isla wararkaasi ka bixin Pakistan waxa ay diiday inay qaadato cadaadis xoogan oo ka yimid dhinaca isku taga Imaaraadka Carabta asay warar ku sheegaya inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Pakistan uu beeriyay in cadaadis aan la saarin hadara waxa uu sheegay inaysan qaadan doonin inay aqoonsadaan ayuu yiri Israa'il tan iyo intay cadaadiska ku hayso ama ay ka baxayso dhulkooda dib ugu soo celinaysa dadka reer Falastiin Shaah Maxamed Quraysh oo markuu ka soo noqday magaalada Abu Dhabi xarun dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu rameeyay taasoo dhawaan ku soo rogtay cunqabateen dhinaca fiisayaasha ayuu wuxuu yiri waxaan rabaa inaan maanta halkan kaga dhawaaqo in aan markii ku celiyo dalka Pakistan ma hadal cadaadis la saari karo nalama saarin cadaadis ayuu yiri wararka sheegay in cadaadis la saarayna waa inay waxaan ka jiraan waayo waxaan ogeysiinay ayuu yiri kuwan oo ula jeeda isku taga Imaaraadka Carabta iyo cid kasto kale iyo kuwa kale oo ula jeedo Mareykanka iyo dadka markaas dilaalaya arinta
إن إسن إسلام بعد إسن علاقة ضيّة لكرين أيور إسرائيل ويو ضد كرير فلسطين بق حلو ما هي أيور إلى هاديرته ورّك وعلى دين عدل السيادة دواز هنا قيمة على قطبه وربحنا وين أي أن ذي هيا أنت هنا استورك هسي كبر حين درك سكت جمارات كعرب تنا رقالي هسه أي اللي أي سنة كان بقول كيف اللح وصل عوين وسو كاري وحال الشجعين وحصصارك جودها ضلك هسي نظام كل وجه عن هالبيج تشي دي بيج ضلك سو خاص ودعي ضلك سو هضلك على بعض عربية دو قرقة راح بضمنك السعودية ربي يرجع ريابو خانو كفافة درنا كوفيد 19 كأوي أي على الشيء إني تاسكوا لعضي هيدا على عكت الدين كده the international monetary fund IMF أيه قرسي وريسي وحيه لادس إن بقولك بليح ليح سنة كانوا خاصوا لعذارنا لكن وحوجا أيه كسوس خاص كسرة مرتاي بقولك بليح أيهنا مركز لعضي أما كسوس خاص مرتاي السنة كلا بدي يكون يستقالك أيه هيد مركز وجود ترنيت إذا قال هذا الكاس ودعه تاسو بقولك وشن ودلك جري هذا واحد صار كذا كان أيه دعي كدي مركز أيه رادين كسوعد كعالمي جها أو هاي جد ونعسن إيوه arima kale oo ay ka mid tahay shidaalka dinida ee hoos u dhacay dalka jamhuuriyadda afrika dhaxana dagaal culus ayaa ka bilowday kadib markii shalay laga digayay in uu argas dagaalka ka soo cusboonaado dawladda dalkaasi ayaa adeeg degdeg ah u dirsatay dalalka rash iyo rwanda kuwaas oo ciidan u soo daabulaya si ay u badbaadiyaan dawladnimada dalkaasi labada magaalada la yiraahdo bambari ayaa duqeydu waxa uu sheegay in ciidamo maleeshiyaad ay soo galeen abdul majid bata waxa uu sheegay in weerar qas uu ku yimid saqdi dhexe xal isla markaana magaalada ay la wareegeen ciidamo kuwaas oo bartamaha magaalada Bambari oo ay raadi u jirta 308 km ilaa 240 mile oo dhinaca waqooyi bari magaalada caasimadda ah Bangui ka xigta ayaa gacanta ku dhigeen ciidanka ayaa laamisan yahay haday magaaladaasi qabsadeen oo ah magaalada afraad ee ugu weyn dalka inay ku siqi doonaan magaalada caasimadda balse waxa la sheegay in ciidamada si gaar ah u tababaran oo dalalka Ruushka iyo Rwanda ka socda ay halkaas gaareen dalka Greece ayaa waxa uu la soo banbaxay qodobo waaweyn oo sheegay in uu Turkiga doonayo inuu iskaga caabiyo iyagoo eedeeyay in dalalka reer Yurub wali ay ka gaba gaasanayaan inay dalkiisa ku taageeraan wuxuu ku sifayay inay iska caabiyaan awoodda Turkiga isfidinaysa wuxuu sheegay in dalka Turkiga laba qodob ay ka hortigi doonaan laba ujeedo oo waaweyn ayaa leenaa dadna Greece waxa weeye in aanu ka hortagno saldhiga military ee dhinacan ay sanka naga soo galiyeen hareer uu naga dhigeen ay ka sameysteen dalka Libya ko iyo sidoo kale in aanu ka hortagno in ay base military ama ay ku yeeshaan ayuu yiri aaga loo yaqaan Crete ama jasiirada loo yaqaan Crete ayuu wuxuu kala sheegay inay ka shaqeeyaan doonaan oo qodob kala baad ay ugu weyn ka shaqeeyaan doonaan maadaama qodobka military isku qodob uu noqonayo uu noqdoona inay ka noqdaan ayuu yiri ama ay ka ciliyaan ama ay cancel gareeyaan heshiiskii dhinaca asafgaradka ahaa ee Faisal Sarraj xukuumadiisu ay la gaadhay Turkiga oo ahaa heshiiskii badda militaryanka wuxuu ku eedeeyay dalalka reer Yurub inay Turkiga ka cagtaagleenayaan Turkiguna uu ka faa'iideysanayo tan waxa imaanaysa ayadoo Turkiga dhawaanahii ugu dambeeyay dalalka reer galbeedku ay doonayaan inay tuuteeyaan dhinac gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo waliba siyaasadda Turkiga iyadoo isaas tahay ayay waxay wacad ku mareen in ay ka jawaabayaan una qabateynta Mareykanka saaray ee gantaalaha isafar boqon wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlüt Cavusoglu oo hadlayay ayaa waxa uu ku tilmaamay go'aanka Mareykanka mid kharbadan oo wuxuu yiri qaloocan wuxuu yiri Washington go'aanka ay ku gaadhay in cunqabateyn ku soo rogto Ankara waa mid siyaasad ahaanna khaldan sharci ahaanna ah weerar xuquuqda madax banaanineed ee dalka ah ayuu yiri wuxuu yiri marka ay noqoto dhibaatooyinka dalalka u dhaxeeya maaha ayuu dhaca jubleen iyo inaad ku xaliso cunqabateyno mise Mevlüt Çavuşoğlu wuxuu ka digay in dalkiisu uu argoosa doono marka aan ka hadlo ayuu raqdiyada isafar boqol kan taala leeyahay wax daafaca raashi aan ka iibsanay waa arin aanu daraaseenay baranay kadina qorsheenay go'aan sanayna mareekanka waxa ka bedeli karo anana qorshaha handadaad iyo qorqabad midna ku bedeli miina ayuu ka digi haga daawadayaal wararka wacalaha dhinaca dunyada aqoobo badan baa ino soo socda ayadoo wararka Turkiga inta ka dhamaanin baarlamaanka dalka Turkiga gurro waxa ku dhawaaqeen inay 18 bilood ay u kordhiyeen joogitaanka ciidanka dalka Turkiga ee gudaha dalka Libya maadaama arrimahan oo dhan ay soo kordheen baarlamaanku waxa ay sheegeen inay ciidanka halkaas si joogi doonaan 18 bilood soo socota isla markaana ay sharci tahay inay ka sii qayb qaataan heshiisada dhinacyada ee haatanna ayna fiirino Mareykanka xogyaha difaaca si haya xogyaha difaaca dalka Mareykanka ayaa booqasho qarsoodi ku tagay dalka Afghanistan waxaana uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani isagoo u arbaabay in ciidanka Mareykanka halkaas ka baxaya aysan ahayn oo kaliya in ay
in ay fulinayaan heshiiska Taliban balse ay tahay inay u hulubeen dalkooda. Christopher Miller ayaa waxa uu kala hadlay taageerada Mareykanka dhinaca amniga ee Afghanistan inaysan ilaalin, wuxuuna ku qanciyay sidaasi madaxweynaha sida uu sheegay afyaanka madaxweynaha dalka Afghanistan Sadiq Sadiq. Mr. Sadiq Sadiq iyo warbaahinteedu soo saaray wuxuu sheegay in dhinacyadu isla fahmeen in taageerada Mareykanku ay muhiim u tahay jiritaanka amni iyo dowladnimo ee dalkaasi, ayna sii wadi doonaan iyadoo dalalka dhammaantood ay awoodooda yarta ay raadinayaan taageero la xadli. Waxa uu sidoo kale ka digay in aysan jiri karin in ay timaado ayuuri awood oo dayacanta marka ciidanka Mareykanka 2500 ay baxaan. Mareykankuna uu eeg ka agdhow yahay gaar ahaan dhinaca cirka uu ka xoojin doono haddii ay arrintu darsato. Laakiin xogyaha difaaca dalka Mareykanka Mr. Miller waxa uu sheegay inay weli qudreenayaan in Afghanistan waxay ku ballameen ay ka fuliso Taliban. Dagaal aad u culus ayaa isaguna waxa uu ka dhacay xuduudda dalalka Sudan iyo Ethiopia. Wararka ka imaanaya xuduudda labada dal ee Ethiopia iyo Sudan ayaa waxay sheegayaan in uu dagaal culus halkaasii uu ku dhaxmaray labada ciidan oo ay kala taageerayaan maleeshiya maxalli ah oo labada dal ka tirsan. Wargeyska Sudan ee Tribune ayaa waxa uu ku soo waramayaa inay u socotay xabadu muddo aad u badan si markaasi istaamara gaar ahaan gobolka Salamubir ee dhinaca ay kadib markii ay bilaabeen ayaa leeyahay areyada inay qabsadaan ama ku siqan ciidanka dalka Sudan. Sudan ayaa dhawaan waxa ay halkaas u dirtay cutubyo kamid ciidankeeda kolkii ay ka cabatay dhaqdhaqaaqyo halkaas ka imaanay. Dhowr magaalo oo maleeshiyaad Ethiopian ay qabsadeen ayaa laga saaray sida uu sheegay TV-ga Al Arabiya oo la hadlay dad goob joogayaal isaguna dhankiisa. Al Arabiya TV ee dalka Saudi Arabia warbaahinta ugu weyn ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka halkaas ka dhacay ugu dambeyntii uu noqday in magaalooyin dhowra lagu kala adkaaday oo maleeshiyaad Ethiopian halkaas laga saaray. Lama garanayo sababta ciidanka dalka Ethiopia ay ugu lug yeesheen balir weerarradan maadaama ay gursi wareysay raswaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed uu sheegay inaysan ku lug yeelan doonin weeraro lagu qaado wuxuu ku sifeeyay dalka dariska ah ee walaaladooda dalka dariska ee walaalkooda ee dhinacaasi ku sugan ayaa sheegay. Heeg dawadayaal, qodobka ugu dambeeyana Shiinaha ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in markabkii Kakna ee caanka ah markabka kamid maraakiibta lagu dhaato ee dalka Mareykanka kooda ugu waaweyn uguna casrisan isla markaana xambaara hubabka kala duwan iyo tuurtana ku rita diyaaradaha dagaalka USS John McCain ay Briyan isla markaana ay ka baxsadeen waxay ku safeeyeen jasiiradda Nansha ee Koonfurta badda Shiinaha. Warmurtiyeed uu soo saaray lagu qoray wargeyska arrimaha militariga iyo siyaasadda dalka Shiinaha ka faalooda ee Global Times ayaa waxa lagu yiri iyadoo isagu xiganaya Colonelka ciidamada masraxa Confred loo yaqaan taliska masraxa Confred ee dalka Shiinaha ama Chinese Army Southern Theater Command Colonel Tian Chongli ayaa waxa uu sheegay in bursashadu ay ka dhacday kadib markii halkaas ay u direen diyaarado dagaal iyo quusiyayaal waaweyn. Maraakiibta Mareykanku waxay maalmihii ugu dambeeyay dhun ay ka wadeen halkaas dhaqdhaqaaq aan la mahadin. Isla markaana waxaanu tusnay kartida iyo awoodda ciidanka dalka Shiinaha ayaa lagu yiri iyagoo sheegay in ciidanka xoreynta dalka Shiinaha ay Chinese People's Liberation Army BLA gaar ahaan taliska masraxa Confred ay buriyeen isla markaana ay baacsadeen markabkaasi. Markabka ayaa waxa ilaahay hadirtay isan horfar midii caday karin in la baxsaday in kale iyadoo markabkanu uu yahay ay saaran yihiin diyaaradaha dagaalka ee halista badan ee dalka Mareykanka sidoo kale ay ku liishaamay yihiin gantaalo nooc la leeshaama iyo kuwa markaasi bad hoosteeda mara. Mareykanka iyo dalka Shiinaha ayaa maalmihii ugu dhameeyay oo isku dul fadhiyay Mareykanka Taiwan waxayna dawladda dalkaasi doonaysay inay Taiwan jibaha dhulka ugu dhufato oo isla markaana ugu yaraana ay go'doon xoojin ay geliso sida ay wararku sheegeen. Taasina qiimaha badan intaan ku joojiyo wararka wacala dhinaca dunida tan iyo intaas halka doono amaanow.